xeerka doorashooyinka ee odhanaya dumarka in koota loogu xidho weliba 30% oo ah waxa weeye wax aan inaga inaga dhalan United Nationska iyo niman dal leh oo weliba wadamada muslimiinta ee ahlusunnaha dan badan ka leh ay dibadda ka riixayaan. Islaamku aad iyo aad buu u qiimeeyey hooyada, Islaamku aad buu u qiimeeyey hablaha, Islaamku aad buu u qiimeeyey dumarka. Waxaanu runtii siiyey kaalinta lixaadka leh ee ah in lasoo saaro ubad muslima oo toosan oo runtii nolosha ka qayb qaadan kara. Qur-aankuna in badan buu tilmaamay. Maanta ka warramimayno qiimaha hooyada iyo inanta muslimadii ay ku leedahay islaamka gudihiisa. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa mashruuc cidii dabada ka riixayso oo nimanka dunida haysta ee ilaa dunida koowaad baanu nahay ay dabada ka riixayaan financially iyo organisedly oo ay dadkiina ururinayaan. In badan waxaynu aragnay sida cad, iyadoo ninka maanta qaramada midoobay uga wakiila Somaliland iyo Soomaaliya ururinaya dumarka oo ka dhex ololeynaya. Waxyaalaynu ku heshiinay waxaa ka mid ah in taladeenna inagu aynu yeelano constitution-ka Somaliland iyo charter-kii hore aynu kasoo gudubnay ee ummaddu ay u codaysay waa mid ku salaysan shareecada Islaamka oo layidhi wax waloo shareecada ka hor imanaya looma baahno. Marka haddana mashruuc nimanka dunida haysta ay dabada ka wadaan oo qofka dumara iyagu u haysta inay tahay alaab dukaanka laga soo iibsado, sida dunida maanta aynu ku odnahay, oo lacagi unay ku hayso, inaynu maanta u hoggaansanno inagoo dad muslimiina oo ahlusunna ah oo subxaanallah dalkan wixii loo soo maray aynu ognahay wax la aqbali karayma. Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanu aad u hambalyeynaynaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leenay waajibkiinnima gudateen, waanaanu idinku barbar taaganay. Aad iyo aad baan u mahadsan. Dal Islaama 100% waa dad wada ahlusunna ah, lama aqbali karayo diin kale oo lagu fidiyo. Islaamkuna ma ogola, shareecaduna ma ogola. Sidaa darteed aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland, dadka diinta kale fidinayay ee runtii meelo kale ka socda ee magacyo badan isticmaalaya sida ay runtii uga howlgaleen. Imankana runtii waxaanu leenahay waa idin barbar taagannahay, waa inaynu diinteenna ilaashanno, difaacno, taasaa dalkan iyo dadku ay wax ku noqono. Horta waxa weeye annagu diinta iyo nolosha ma kala saarno. Islaamku waxa weeye wuxuu ka taliyey qofku sida uu bitimaga u gelayo, sida uu allahuma salli calaa sayidina muxamedin u weysiisanayo, sida uu gabadhiisa ula kulmayo iyo qaabka uu ula kulmayo ayaa islaamku ka taliyey. Dadka aaminsan xukunka iyo salaada in la kala saarana annagu mani. Waxaanu doonaynaa salaada iyo xukunka in laysku wado oo runtii shareecada mayhi dadka u ololeeya runtii inay kursiga gaadhaan. Runtii waxa weeye taasi waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus, waana taanu runtii in badan madaxweynaha iyo kuwa talada hayaba aanu kula talino cadaaladda iyo sinaanta iyo ururinta iyo dadka inay u xaq soconaan. Haddii ujeedadu ay tahay dalka dhib badan baa loo soo maray, in badan baynu u soo taagnayn. Marka waxa weeye haddii ujeedadu ay tahay culimmadu yaanay ka hadlin cadaaladda, yaanay ka hadlin waxooda lahaanshaha, yaanay ka hadlin sinaanta, yaanay ka hadlin xaq soorka, adan intaas waa intii kitaabka ku taalay. Taasi haddii dadku ay u haystaan inay siyaasad tahay, man raa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi waman lam yastadic fa bilisaanihi waman lam yastadic fa biqalbihi wadalika adcafu liimaan. Xumaan qofka arka gacantiisa ku bedelo xukuumadda. Qofka kari waada waa culimmadii,
وتجارتي وضدك الله يقالوا انتلاجوالسكي وأهل الحل والعقد عربك أكو بدلان مرقرطي وحوهي ضدك عن شعلين إنسا حد لقوانيه ضدك أي وحوضي هشان أي انت بضني إلى هذا السياسة بلقى حد لكن هو حي شرعات وهي هيدوين